munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo saagaa sameeyey islamarkaana lagu caleema saarayey nabadoon faarax maxamed guuleed oo ka mid noqonaya nabadoonnada puntland gaar ahaana kuwa gobolka bari ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda xoghayaha ciidamada puntland nabadoonno cuqaal waxgarad culimo dhallinyaro iyo marti sharaf kale inta ay munaasabadda socotay dadkii goobta ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo duco isugu jira u jeediyey nabadoonka cusub waxaan leenahay faarax maxamed guuleed haddee nabadoonnada golaha nabadoonnadaad ku soo biidhay awalba waad ahayd waa ku iqin haddeerse waa lagu sii caleema saaray inshaa allah waa kusoo dhoweynaynaa inshaa allahu de waxa weeye wixii nabadoonnadu meelay joogaan waa isku mid kheyr keliya nabadoon uma aha dadkoo dhan bay nabadoon u wada yihiin baradinin la yidhi nabadoon baa tahay dadkoo dhan buu nabadoon u yahay waxaanaad u soo dhoweynaynaa nabadoon faarax oo ay soo xuleen soo doorteen beesha yuusuf warfa ee ka tirsan beelaha abdiraxiim saleebaan waxaan leenahay hambalyo soo dhowow aad baana idinka mahad celinaynaa runtii faarax waa naqaanaa nin guurti ah oo hal abuur leh oo sharaf badan buu ahaa insha allahu waxaana rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono wanaaggii wadoonka waa naqaanaa isagoo aan la caleema saarin ayuu la shaqayn jiray nabadoonnada qayb libaaxna ka qaadan jiray haddana waa ku soo biiray waana soo dhoweynaynaa nabadoonna waxaa lagaga baahan yahay hawl waxaa lagaga baahan yahay darro waxaa lagaga baahan yahay sabur waxaa lagaga baahan yahay dulqaad meeshaa joogto qolo kasta bay ha joogto nabadoon baa u tahay faarax maxamed guuleed iyo beesha soo dooratayba waa uga mahad celinaynaa waxaan leenahay soo dhowaad dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan magaca beelaha kale oo halkan jooga iyo dhammaan isimadii iyo dowladdiiba waxaad ku soo dhowaataan inaanu idinka aqbalay caaqilka a soo doorateen waxaan leenahay waa aqbal soo dhowo baan leenahay nabadoonka waa soo dhowaynaynaa ku soo dhowow golaha nabadoonnada waanan ku ilaahna waxaan kuu rajaynaynaa ilaahayna kuu fududeeyo hawsha lagu idmaday ilaahayna kuu fududeeyo adigana kugu asturo waxle ilaahay ku waafajiyo sawaabka adduun iyo aakharaba khayrkaad ku helayso beesha soo gudbisayna waan idinka guddoonnay waan idinla qaadannay nabadoonnadu inta badan waxa weeye hadalkuna waa ku badan yahay manfaca iyo bulshada marka dhexeeda la yidhaahdana runtii meel weyn bay kaga jiraan waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala sidaad u soo xusheen oo aad waxa weeye bulshada u horkeenteen oo madal waxay joogtay cabdiraxiin saleebaane madal maanta harti iyo soomaaliyeed iyo daaroodba aad u horkeenteen inaad idinla qaadannay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka bari axmed cali cabdulaahi ciro iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha dimuqraadiyeynta iyo federaalka dowladda puntland maxamed axmed kulan ayaa dhankooda soo dhoweeyey nabadoonka cusub haddii ilaahay maayo waxaan leenahay nabadoon faarax hawsha aad awal noo haysay noo labalaab haddeen awalba waa noo haysay noo labalaab oo yeen haddii ilaahay maayo naga liicin noo labalaab intii kaadhineed intaasay ahayd iyo duubkaas maantay harti kugu xirtay ama soomaali weyn kugu xiratay waxaan leenahay nabadoonka aynu maantay halkan ku caashoweyno nabadoon faarax maxamed waxaan leenahay hambalyo sharadaada allaha kuu fududeeyo nabadoonada alla shaqaynaysay waa kula dardaarmeen shaqa waddanka maanta shaqo badan baa ku sugaysaa wixii raggii hore oo horey loogu caashoweeyo nabadoonada faraha badan ayaad ka qaadan doontaa khibrad iyo waayo aragnimo nabadoon faarax maxamed guuleed ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu si cadaalad ah uga soo bixi doono mas-uuliyadda la saaray halka xoghayaha ciidamada puntland suldaan maxamuud suldaan jaamac oo soo xiray munaasabadda uu ilaah ugu baryey in nabadoonka xilka culus ee loo magacaabay ku asturo waan idin soo dhoweynaynaa waan idinka mahadnaqaynaa wakhtiga qaaday oo aad nagu bixiseen oo aanaan u qadmin waxa weeye markaa intaasu ilaahay ka sokow waa intaan hiilka ka rabnay
beer ahaan iyo nabadoon ahaan iyo kulliba wayna noo ballanqaadeen insha allaahu waana annagana waa nagu leeyihiin iyana waa ku leenahay laasuraca waajib weeyo mahlabaad iyo saddexaadna waad salaamaya wadimahad celinaya ilaahay waxaan leeyahay xilkaagaa kuu fududeeyo waxaan kaloo rabaa inaan sidaasi la mid ah oo mugle aan idin ka mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah oo sharafta leh oo qiimaha leh oo na siiseen way ugu horeeyaan nin maamulka dowladda guud ahaan dhammaantiin aad baan idin salaamayaa cuqaashana waa u mahad celinaya intaa kadib midda meeshana odayga in la garab istaago haddii lala shaqeeyo waajibkeeda saaran weeye guud ahaantii ilaahay subxaana watacaala khayr baynu ka barinay ilaahay hayna barakeeyo dhammaanteen dembigeena allaha dhaafo dembiga waalidkiisa allaha dhaafo ilaahay hanoo dembi dhaafo qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta dowladda puntland magaalada boosaaso